xitaa biyaha iga imaanayo. War gabar waaye, faraha ka qarinayo, sheekada rutaayo, wax biyaha ka carabayo. Afaari shan cale u dardarin. Aaway, jirooti soo furaadee. Jirte. Mara wax soo qoraya ayay bida shoogta waxay dhawsta dhafiso aaway jirooti soo furay soo qorto. Jaama ayay ku shaadaan ugu dhahay. Jaama ay wasna waa iga xisho maahan. Azekoda, azekoda, vente due. Qas qas leh kadib markii markii jaamac lagu bixinay qasay in lagu baxsho ahayd ma fahad. Walaay hadda bay walaay horta fiiri qofka ma aragto markii waqtad loo yahay markii xanaaq badan yahay cumar degdeg ku dhago ku dhaca moogido. Jaa ma sha Allah horta qasay qasay loo bixin muraagaan adduun muraagaan. Bibi ka arimida la yaabanaya ninki kamera inuu ku soo koro oo kuulu sheekaysan jiray ku dhihi jiray ku dhihi jiray ha shalo xafla inuu akoonti kale ku soo qoto ku caayo saar la sameynti qana video ay la hadda wareegayo video gas walaay bagay ahayd walaay no safe great mid kasta dhiganaynaay video la wiliyaro ko ingiriiska jooga waay oo axmed la dhahay Allah aamus naga hadlayse markii ragga ma joogto wuu xanaaqay markano asagoo ku jecel yahay adigu wata markaas ha accountis caadi wata account kale ku akhana miy maleenin account kale soo qaat ka kala soo qaat markaa mid kun ku jiro soo qaate waa blogger markaa ku caayna ninki weyna oo camera ku dheela saadana saada ha ki camera furjir dijiraawe dijiri ee dambarka amalu khair jiri dambarka amalu qaynaa juus juu hal jiri oo aa aan daabuuro clipka laga soo ugu jira jira clipka oo aan daabuur ku taareen yes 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 hadda saa kiya dushar caayta ma hadileed kiishala du caayta ma hadileed la ila adduunka waa kana qof kasto la soo caabxo daawo la siiyo ama loo sheego waa caayta ma bala alaan ku rida dhe meeshiin ak soo laabta ala hadda hadda ahmed oo anuu soo caayse adiga rikad waa wada shaashada noo gargaraaca hadda aaminsanaayo Okay, konton kun hagaat, shaashada konton kun hagaat. 50k konton kun hagaat. Haa, konton hagaat. Forever, konton hagaat. Ibi kinta ta taaba kirti. No, wala automatic gare. Wala wansakari ku gare, wansakari ku gare. Haa, yukalifna. Illa usha Allah ma kasawadu alaiha mat kasawadu rabbana la tuaqina ima sina abda arrabina wa la tuhamila ma. Adi kalana taaba nina, mfaiti xoog midjistu. Ani no asmi. Haa, xoog midjistu, sahwa. Xoog wa ana xoog ni ula ta taabt. جامع وحا قصوصة هذي هفقصة أول ما تقول جامع جريت صفو لي تاقت وفرطة وحو يا وعي متقانا جامع يا وعي متقانا بيبي سمايلا وعضي بكس شكوي كانت سور جدا فهنا ذي قالت وحاكي برا دير ماهن واتي أردي سدائم حفظة وحفظة باتي سدعي انا جوانا سو بابي بالكاس والله اسبيتالا كبيح ويني سبتدي حد والله ما توقف الا حد والله ويا بناي وحاد احفدي محل دها امرجنسي والله بلا وقف يعني بولين بولي قلتوا هذا شو قبتوا محيله دهي قبدوي انت راك ماشي صار هو جوجي فلوس جامع جوجي هل تحب نوقع انت يا مدلين هل تمر لنا هل يا مثل لو قلبي ايوه ماي فودا ودنا فودا فودا و ما يفرق يا نور انا بتمر لنا هل كان بدفنه هلا وعلي سلامي بحا عاود يمطل السين ياس ما قبل جيرو يا ايوه تسال يا يا ما في صحه ما ودا سوق هذه ودا ايغا امصاي على على دقيقه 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 دقيقه
أنا عاموس علي دايا the verb is going to جامع ماي أنا جميهي don't play with me that وحاو أنا وعاموس عاموس علي النفس وحيلة عاموس علي بيبقى لا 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 تنكا جامع لغم الظهرات هنكو دايا لغم الظهرات ياو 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 عاموس كاتي حالي وحا أركي عاموس لالك كاد واك وحالي او عاي تم ايسا مخلاي انا مدح دوران قبايا ومدح يري ودقا وحناقة هدي فلي الله الله حناقة موه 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 حناقة هاي انا نافين افوضا هاي هاي مدجب وحي يريد حي واسوغا ايديك هل سؤالا ويدينا ادار علي بيبي او بيبي هرمان يوسف بو كاد واك gormay ayda live soo gal doonta oo soo furo doonta camerada ayda in soo camera soo furo لكن أنا على بنا ساك بنا إيشي مثلاً بحاجة شغل على بنا إيشي على واحد خوسو قر سأرى ذناي أرى ذناي حب سو قر باي معانا سيل معانا ذم كو قرنا ما يسيل معانا عوانا سيل معانا ما يوسو قرتي أنا كنا ليا شم باي معانا ساتا بي سترونج أيو كي خوسو قر يا جا أبارانو خوف كلا عوان كاس كلا عوان كان لو خوسو قر بس عوان كلا ولا جوريك سيد محا والله ما جالي ها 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 dad aad u cun kor cunay ha qeynay war jaamac iska aamusi aad istoriya qataran yahay ay ما يدومش عاوز مود لنا صارنا وحتى سنتو صارنا مكوني او يودو ويوم كونينا انا وحو صعب مستي انا واقف همين طيب طلعا كامرت كامرت دناحر مركا شاكينا يكوسي سيجي صعب سهد بيطاي حتى والله واقف همين سنتو وحو صعب مستي انا واقف همين حلقا موانا تادي واسوط دون تمانتي حلقا او سيجين جروا Halo, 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 نكو حسوبي ولا لا مريت كولعة كشقيستي كبعد وحوله وحوله دي الجرين عم تقنا قلوين كان أكليها إبرك فرش كأدت كتجتو وكرنت على سي قلنا سأودي ما نفرجير على قلنا قفا لقى قدام فتقا علي وين فهمنه العق بدنه مركه هذا وصاب حمرك أفريقيا إمانة إلا هذا وجرت قلوين كسوجران فانتلسك إلى عليه
wajira ata wala wala shega sah na ila had wajira wa sabab ani mani naga boy leeyin marka kaninu aha ee Soomaali imaaday marku Soomaali imaado wuxuu suubiicid iska danhayar oo ma arkin cunto maanta maxaa dab kala saarta la yaaban oo maxaa lahay gabdha ka soo doontay marka gabar ka soo doontay gabadhooda ugu weyn uu dhahay ahli isii hay waay hal dhahay lacag waali uu ku shubay cidii xataa wuxuu u dhisay ma taqaanaa ee sar uu u dhisay gabadhii watay gabadhooda naftooda u maqanay macaaga qaldanaasi wax ka gala male waxay u dhisay uu gatay bas waana taqaana Soomaali laguma soo dabagalay mar naagta dil lagugu darayo dhaan waa ama dil ama xeeso ha xoolaha sax bas waa soo baxday uu soo baxay meel uu dajiyay marka guuri wuxuu dajiyay lix albaab leh ganjeelo lix ganjeelo iska soo hoos kacay weligaa ma aragtaadi weyn badan weynan badan ganjeelkaana soo gudbay mid kale maray haddana mid kale maray haddana mid kale lix xabo kadibacdee guriga galay waa waree haye bas meeshii wiyaana kuwar kugu daalinna horta aroos daqooqa iska hay bilaadanka dad qalka xataa waa kacsada mogtay xayawaan wax aa gadanaysid maadana fuule bas adigu u kala kiciy wuu guursaday wiigi toddobaduu la galay wuu u kala kici xoogaa yaray aamintay wuxuu dhahay aniga waxaan joogayaa almost bil keliya kula joogaa waa baxaa kabacdina maxaa la dhahay wuu kuusoo laabnaa guriga hooyada kugu celinaa been wuxuu iska dhigayaa lagaa dareemi waa hayeetdi mala marka walaasheed u xiistay waa gabar yar oo marka waxaa jirto adii 7 sano meelaha jirto ugu yar oo xaafada joogi jirtay oo ay isjeclaayeen aad isku jeclaayeen gabadhii marka u xiistay waxay tiri walaalo waa ku tuugaa darkii jilbaha ka heesta marka howlahan inuu lasoo dhiilgareeya waa midka gurigu banaanka uga baxaya maalinka dhan uuiska mamaqan yahay soo magaalada joogo bas howluu kala gudbina waxay tiri marka maalinkiintaa maqan tahay this story is wrong. Who cares? Who asks you if it's wrong or right? Sheekadan qalad waay kulaa. Haddii saxanta ayaa qalan dantaa ayaa kugu wacay meeshaan adi. Man your own goddamn business. Bas yaa kugu qasboy miska baxdado. Marka waxaa dhacday sanowne warka ku jira. Anagaa nuu qataay. Waxaa dhacday gabadhii u xistay xitra Allah waa ku baraya haajiyo ii keen gabadheena heblaayo. Haye wuxuu isdhahay show labada gabdhood isku cunno kaliya isku qaado haye gabadhii soo waday wuu u keenay magaaladu aada marka wixii businesskiisii uu soo kala tuuranayay wixii uu kala dhiilgareynayay ko telefoon u diray waxbuu kala hagaayay gurigi marka intay joogeen waxa sameysay gurigu ugu imaada marka maqrib marka ay ahayd waxa tiray laba birahay la joogtaa ila saaxadda gabadha gurigu waa weyn yihiin guriga habeenka markuu imaaday gabadhii way la ciyaartay waxay siisay gabacda qol oo waxay siisay oo ku dhigan qolkooda kale qolkii la galay habeenkaas uu xanaajiyay wuxuu dhahay ma jirto galmo waaba loo diidano naagtii loo diidaaba naagtii aba loo diidaabo waa iska faraxsantahay marka aadi waxaa kugu dhacay makuu dadaliiga maxaa saan eh ilaahay ka yarsiinaya daacad iska oo weligaa ma hungoobeys waa badbaadi markii jaakadii ka siibtay awal asaas ka siibi jiray marka warqado cadeen ah oo sawiro ku yaalo iyo waxyaabihii dhan ay ka heli doontaa meesha jaakadii ka siibtay meeshii surta jaakadii waxay tiri xaajiyo isqabooji maxaa kuu samay may iga leexo may iga leexo maybe waxaan isdhahay wuu ka xumaaday qofkan saan daacadda kuga ama hadda googooyi rabtaa keliya ka bixin rabtaa isdhahay bilaa wuu xanaaqay waxba kusoo degay macquul waa dhibsadano niyadu sa karaantin waya caloosha ku xanuunays mugta qof aa wax la damacsanto hadda isagiina nacalada kusoo degtay ninki wuu isxanaajiyey waxay tiro kuu daliigaya saliidee doonatay way udur daliigtay jaakadii wixii dhan markaa meesha surtay marka waxays tiri waxaa qax dhahay marka waxaa soo dhacay jeebkay kasoo dhaceeya way arantay way daliigtay udaliigtay udaliigtay wuu gamay markuu gamay ee waxay tiri wixii hadaaye dhacaye fiiri badan ma soo dhacay maxaa waay meeshii ay tagtay walaalay waxaa kasoo dhacay warqad digdig leh maqas maxaa dhihi jiray wax keliya kusa sawiran far soomaaliya ku qoran kataa oo dhaheyso maxaa la dhahaa qofka ku xigo waxaa waaye heblaaye heblaaye magaceedaaba ku qoranbo oo jaa qofa soo qalabo wuu businesskiisa bu waaye bahaa qofkaas qofka ku xigo iyada waaye iyadii walaashee waa qoraya qofku qalay waa qoraa waa qoraa haa waa ku jiraa haye soo qabtay
way soo qabatay wuxuu wixii aragtay way fiirisay way aamustay intee naxday meesha gelisay mugdiya gashay maxaa waay bismillaahiyo fanuus wataay fanuus miya waxaa anigu ragac siiya قولكي يا صاحبي ما حيرتين ماشي قولكي يا صاحبي ها بدي اسمع سي قسكي ارتي مرتي سي والله دابا الا ها شكوين كبضنا حق سكسو دغستاني أكسو دي جيسن جير والله هذا مقلي لو بس هل سنة يبر مقلي بس انت ما اسمعت جوات انت ما جوكتا يا جوات داس اول شيقة ام امضة انت ما جوك ديست ماشا ام امضة وقل او دين عمل مرتبان كسو